اسلام مناسبه سند غورده كنتري اللي حاد اي كسو وريكتي مركي لا اساس عيدن كحوغ دلك سوماليا او كوبيغان مانتا او اي تاريخ تتحي 12 ابريل ayaa waxa iyaduna ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan munaasabadaasi waxa ka soo qayb galay maamulka gobolka kan degmada iyo saraagiisha ciidanka xogta dalka Soomaaliya ee halkaas ku sugan sida uu ku waramayo wariyaha magaalada Beledweyne Bashiir Cabdullaahi Cismaan magalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaa lagu qabtay munaasabad lagu xusay maalinta ciidamada xogta dalka Soomaaliya oo ku beegan 12ka bisha Abriil waxana ka soo qayb galay munaasabada maamulka gobolka Hiiraan saraakiisha ciidamada dawladda Soomaaliya kuwa AMISOM iyo odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan munaasabada intii ay socotay ayaa ciidamada dawladda Soomaaliya kuwa AMISOM waxay ku soo bandhigeen dhoolatus military ugu horeyn waxa ka hadlay taliyaha ciidamada dawladda Soomaaliya ee gobolka Hiiraan Tawale Ahmed Gurey ciidanka xogta dalka Soomaaliya waxa loo aasaasay wajibkiisa uu yahay إنه دفاعه وضع كتير قارن كصومالي أما وضع كصومالي كدفاع على ودي بده وسوم دوله يمد هو جدا وقد دوله أنت وعه وعكر هو واجب الأولى هاي هو واجب كي سلام هذا إنه كقريب قاطع دي عيد عن مسيبوين طبيعي سيدا هنا عبارة عن أو لو ترى إنه بشد عوين في هذه مالي هنا يدرب كعان marka wax yar la musuulinka oo dabiiciga ay dhacaan bulshada ayuu kala qayb qaataa inuu caawiyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar oo ka hadlay dhankiisa ayaa hambalyo u jeediyay ciidamada xogta dalka Soomaaliya hambalyo aan leenahay marka hore aan leenahay kii ku dhintay asigoo difaaca dalkiisa oo hoyo iyo shacabkiisa Soomaaliyeed waan leenahay aan naxariis halkii ku dhaawacmayna waan leenahay ilaahay ha caafimaad aruntoodana kuwii dhintay ilaahay ha u qalbeeyo kuwa dhaawacana caruurtooda ilaahay maaragtay ha u qalbeeyo hambalyo kadib ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed dowladdii soomaaliyeed markay jiri jirtay ciidankii soomaaliyeed oo jiray ninkii xusa oo dowladnimada soomaaliyeed meeshay maraysay waa ogyahay intii munaasabadda ay socotay ayaa waxaa laga soo jeediyay khudbado kala duwan 12ka abriil ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed waxaan leenahay marka ciidanka anaga waa soo marnay haddana waa ka gabowlay ragga haddana la guud hadda hayaa oo inay waxa la rabaa sidii ragga hore u hay jiray u hayaa waa la rabaa waxaan leenahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ha noolaado ha guuleystaan leenahay cadowgiisu ha jabaan leenahay laakiin waxaan hambalyaynaynaa 56 sano oo hore ciidamada Soomaaliya dhismoodii ahaay ee haddana taagan waa u hambalyaynaynaa dunida daahir dhicso oo munaasabadda ka hadashay waxaan aad ugu mahadcelinayaa guutada tobanaad ee maanta hortayda fadhido ayadoo oo maaragtaahay cadowga hooskooda shacabka ee ku hurdayaa ee gobolka Hiiraan ee degmooyin ilaa Tuulo aniga aad ayaan ugu faraxsanahay waan ugu mahadcelinayaa waxaan leeyahay sargaal ilaa Dable sida maarata hadda maanta aad gobolka Hiiraan goob maarata shacabku garab taagintiin ku garab taagnaada taliyaha ciidamada AMISOM ee gobolka Hiiraan oo ka hadlay munaasabadda ayaa dhankiisa waxa uu hambalyo u jeediyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya runtii anaga farxad weyn bay noo tahay hiir walaal waa nahay hiir walaal Soomaali oo dhan waa nahay laakiin hiir walaal waa nahay ciidanka Soomaaliya hiir walaal Soomaaliya waayo waxa aan dareemay inuu isdhiibno oo shaqo joogtaan oo dhaxayso ma jirto maalin asnaad uu taliyaha sidoo kale duubabka dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa ka qayb galay munaasabadda sanad guradii 16-aad ee ka soo wareegatay aasaaskii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ku beegan 12ka Abriil Bashiir Cabdullaahi Cismaan telefishinka caalamiga Soomaali Journal Beledweyne